كدور حرمدا بالله unlimited كاديه قدميس حوار سري يو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار او كليا او هيل unlimited data internet يو كهذا الان كادمانين مدب له وغشو بايه دهب كور نمبر كحديك هال ابر هال افرقيس قلب ونكسان دا وضيال كسو دوادا واركا قلب يدلسان تي في او هدهانو كلا ستو صوغ دا وطان حرونت تیفیگان کل این های مقاله مقدسه قطبه آذور که کد داوود دنتان هدایت بر علیکه نقدان و حکمی ده محکمه دجبل کبند در ایا مرکز دیداد افریس تیگر مقال کد داوود مسق ماسق الله استو سرکیل کترسان دولده سومالیا ایا من لب در جد لعسیسی عید مذی مالی کهر آل شباب کل دگالمی دیگر که اودیگله كان عصد حاجة سولي أو كمي ده هدد كي أقر مدين لا سعانود أي لغسو دوويي كونفور أفريكا قدبا ده سي قدبا كلو دورا هايات كودا ودون تان واركا إنتا هوا ده كجرو شركة ده بيكو وا شركة ده أقويني بحيسا أذيق كورنطة ده سوماليا بيكو واحاي كورنطة سيسا إنتا بدن كونفور ده سوماليا سيدا بنادر جوبلان هيرشابي اللي كونفور قلبيت بيكو واحاي سيسا أذيق كورنطة ده ميستيران تمام تضبي تمنك الدقمة الجبل كبنادر يجابها أقوى وين مجال هذا مقدسه سيدا إيربور كأذن عدة ذكذا مقدسية لما سفر ذا هي هي ذا عالمي كأ محكمة ذا الجبل كبنادر يا مركز الديداد وفريستي جرمقل كا دعود مسوق مسوق ومركز الله هيستو سراكير كتسند ولدا سيدا وركانو كوي وريا هي جولة شاكر محكمة ذا الجبل كبنادر يا سوق جبل جبي سيدا جي سيجا ميت كمدة كيسس كمسوق ماسوق الله هسه مسؤولين كترسن دولة الصومالية فدقي يودن بيا يا محكمة دو ما أنت كي لتي كيسس كاسو إذا سنيا الكليين أبوكر محمد علي عبد القادر عبد السعدال يسدو كله محمد آدم سين محكمة دا قبل كبنادر أوجار توجو أن عدالة كلها هن أي ويرتى حسابيها جودة خرنا كعبد الرحمن محمد أنس أنت دورها جودها ابنك قد حي الصومالية محمود أحمد يوسف يا مرقات علي وعلي حسن سي وحكة ويديسو كيس كان مسوقا أهلوها استو أبوكر محمد علي عبد القادر عبد السعدالي محمد آذن وككلا ترسن وزارة المالية دي بنك قدحي قدوميا محكمة قبل كبنادر سالح دبان يا سؤال ويدي حسابيها قود يهنت دورها قودها اي بنك قدحي يسودوكلا علي وعلي حسن أو مرقاتيها علي وعلي حسن يا سودوكلا وحا سؤالك لدوان ويدي قرينك قدو دي أبوكر محمد علي اي داهر عرب مركة هورا أنا لغوك ما حد محكمة إيه تناول وما سنتهي لماذا كل لحية تبنكاد واحدة جانب وزارة الشغالة الشغالة كبلا وضو سوما سفيعا أبوك المركز تكوش غينة أبوك وحو صوبيري لماذا كن يوسدي تبنكي بالك يعني كونتينر كأي لاذا واحدة عشورة بريق عمالية ده أنا واحد سواش مبهوي دموتي لماذا كن لحية تبنكا أبوك تكوش غينة labada kun lix iyo toban ka soo baa arabuukar waxaan bartay labada kun sideed toban ka bartay abuukar waxa bartay labada kun sideed toban ka safiican okay way waa maasanta tiim baraha aad sheegtay yaa sameeyay tiim baras tiim barahaas waxa sameeyay waxa u sameeyay sharci leeyado yaa sharci amri inuu sameeyo abuukar maxamed ali oo warqadatiin baraysana adu indhaaga ma saarto haa gudoomiye hay goormay xilligaas abuu kor maxamed cali iyo abdurrahmaan abdulkariin iyo abdullahi weheliye waa dad is group ay ahaayeen abdurrahmaan ayay leeyahay abuu kor iyo weheliye xal xafiis bay deganaayeen oo container aan ugu soo horjeedo oo ay leedahay wasaaradda waxa maamulka maaliyadda ay leedahay wasaaradda maaliyadda ay leedahay dhinaca iyo wasaaradda halmeeda wada deganaay maaliyadda aniga waxaan la deganaa immigration-ka waxaan oo dhahay waa 4 tilaabo saddexdooda mar walba way shiraayeen markii wax loo baahdo hadoo badan ugu kar markii wasaaradda ay waxdiis dad la jooga ayu xageen su'aal jiray markoo iimaanay rasiidada in jaabkay ku wataan habad habad law law ay wataa way iimaanay wixii tiin baraysanay waa baxayeen afar tilab isku jirta xeerlaaliyaasha ka socda xafiiska xeerlaalinta iyo qareenada u dooday eedaysanayaasha ayaa qaatay kalmadahooda kama dambeysta ah ee kiiskan musuqmaasuq ah cabsanaad jula shaakir warbaahin dalsan xarunta maxkamadda gobolka banaadir dawladda Soomaaliya ayaa min laba darajo dalacsiisay ciidamadii maalin ka hor deegaanka uu dhigle kula dagaalamay al shabaab ilhaam mustafa ayaa eega soo qodobkan
taliyaha ciidanka xoogga dalka General Ibrahim Sheikh Muhiidiin ayaa tagay degmada Awdhigle ee gobolka Shabeelaha Hoose isagoo amray in loo soo gudbiyo dhammaan liiska ciidankii maalin ka hor Al-Shabaab dagaalka kula galay Awdhigle ee kaga guuleystay si loo dalacsiiyo. Taliyaha ayaa xusay in madaxweyne Xasan Sheikh uu salaan uga sido ciidanka xoogga ah ee shalay dagaalka la galay Al-Shabaab, waxa uuna sheegay taliyaha in askari walba oo howlgalkaasi ku guuleystay la dalacsiiyey min laba darajo. General Ibrahim Sheikh ayaa sheegay in Al-Shabaab markii saddexaad ay kaga adkaadeen iskuday ay ku doonayeen inay ku waxyeeleeyaan amniga Awdhigle, taasina ay muujinayso adkaysiga iyo heeganka ay had iyo jeer ciidanka ugu jiraan difaaca dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay: "Aan rabaa ciidanka labada guuto ka kala tirsan ee shalay halkan ka dhaliya guushan, waxaan rabaa marka ugu horeysa min laba darajo in askarta min laba darajo liiskooda la soo qoro oo dalacsiiyo." Gor walba waxaa guusha qaadanaya ninka dulqaad badan oo adkaysi badan. Waxaan qabaa marka inaad dulqaadateen, inaad u adkaysateen cadowgiina meesha aad dhigteen ummadda meel walba laga arkay. Waxaan aaminsannahay maanta guushaasaad gaarteen dalka oo dhan khawaarij meelay joogtay waxaa ku dhacay niyadjab. Ganacsada Xaaji Suuley oo ka mid ah dadkii u gurmaday laascaanood ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Koonfur Afrika, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Nuur Muxiyiddiin Cali. Boqolaal shacab ah oo isugu jiray dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay maanta si weyn ugu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha jaaliyadda Beesha Nuux Maxamuud Xaaji Cabdalla Suuley Cumar oo ka mid ahaa waxgaradkii magaalada Laascaano gurmadka u tegay ee ka socday Beesha Nuux Maxamuud, dadka isugu soo baxay soo dhaweynta gudoomiyaha jaaliyadda Beesha Nuux Maxamuud Xaaji Cabdalla Suuley oo ugu horeeyay Xasan Cabdalla Siyaad Xasan Kaafi ayaa waxa ay ahaayeen kuwa wajiyadooda laga dheehan karay farxad, iyagoo markaasi ku labisnaa qaarkood calamada Puntland iyo Khartoum State. Salaan iyo ismarxabeen kadib, gudoomiye Xaaji Suuley ayaa waxa uu kaga mahad celiyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay soo dhaweyntiisa, waxa uuna dhanka kale warbixin ka siiyey safarkii gurmadka ahaa ee ay dhowaan ku tageen magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool isaga iyo waxgaradkii la socday. Nuur Muxiidiin Cali Raadiyo iyo Telefishinka Dalsan. Hay'adda Yasmin Foundation ayaa iskuul si bilaash ah markaas waxa ugu baranayaan ardada agoonta waxay ka furtay degmada Afgooye. Cabdixiid Cabdullaahi Daahir ayaa sii dheeranaya qodobkan. Hay'adda Yasmin Foundation oo ah hay'ad samafal oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta waxbarashada, gacantana ku haysa iskuullo ay wax ku bartaan boqolaal caruur oo isugu jira kuwa baahiyaha gaarka ah qaba, kuwa agoon ah iyo kuwa ka soo jeeda qoysas danyara, ayaa markii ugu horreysay maanta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka furtay dugsiga agoonta iyo rajada Yasmin. Dugsigan oo si bilaasha ama si lacag la-aana wax loogu bari doono caruurta ayaa loo diiwaangeliyey ama loogu talagalay inay wax ku bartaan ilaa 110 arday, balse waxaa la keenay caruur kor u dhaafaya 250 caruur. Wuxuuna maamulku sheegay in ay isku dayi doonaan in ay subax iyo galab u qaybiyaan.
والدين يدقو ذا دقن كدقمدا وكاقيب غلي فوريتان كحفلدا ايا امهد عليي اساسها هيد ياسمين فاونديشن سما فالي امباسطور محمد علي نور امريكو وأدعينا إلى أدن والدين تغنائي صدعنا وين أو إلهي لسيي أبوانتا لقد تحبيني دايو هذا أوفر أحسن لهاي أنفذسي وحبرشو آتي أتعلى كمهتنا بابير قوام وحبرشو هاي سنة وجاهلين سيدي حوالها أوكلين لغمايان وحبرشو دوا مهيم وحانك لدردار مي وحبرشو ده إنا حوق لسارو آتي آتي المول أنك تدانو مالنك الأووي أو فرحات بادان إنان كسو غيب قلنو حفلة داني فريتانك أغانتا إيو رجدا غعان سي سي هيئدة ياسمين فونديشن وحينو تاي إنان كسو غيب قلنو أنغو هرموت غيب تيد أفقوية فرحات قارا يينو تاي الموغا أو منك أو ميل لأنصوبيو أو إسكولات لأنفورو oo la ka fikiro xaaladii oo la ka fikiro iyo waxbarashadii oo in la ka fikiro aati aati in faylanta sidoo kale ilmooga agoomanka hadiidinta ay baradaan ilaa iyo qiyaamaha ilaahay ay ka dhimaadaan ilmoogaas ajar kaaskin socode dadka oo bareen oo dadka awaawulin arintan ajar soo socode maamulaha xarunta xanaanada agoonta iyo rajada dugsiga Yasmin Foundation ee degmada Afgooye ايا فرصدان وحبرشو قمهد عليه امباسطور محمد علي نور امريكو يدونا والدين تكون نول دقمد افقوية وقبا غينا عرورتو ذا وقفا ايديان فرصدان واحد دافرلي حارونتي حنانا دا اقوت ارجويكا دوكسي ياسمين فاوديشان او قدومي كايا هاي امباسطور محمد علي امريكا ارقو كاوكيلا ياسمين فاوديشان احنا مامولكا حارونت حنانا دا اقوت ارجويكا دوكسي ياسمين فاوديشان waxaan uga mahadcelinaa halkan madaxdan odayaashan waalidiintan iyo ardayda naga soo qayb qaadatay waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantiin insha Allah xaruntan waxaan ugu talagalay caruurtan agoonta rajoyinka ugu talagalay waxa dhigata 212 arday dhigata waxaan ugu talagalay inaan wax ku barno in lagu xanaaneeyo hadii noqoto dugsiga hadii noqoto iskuulka hadii noqoto xanaano waxay leeyihiin maalmaha ciid oo kala dharkooda ciidaan siina waalidiinta qaar markay xanuunsadaan ama tabashi ay timaado kuwa qaar ka hooyay aabaan leen waxa ugu talagalay guno gaar ah leeyihiin intaas waxa ay suul qaamay hay'ad Yasmin Foundation ay suul qaatay oo gudoomiyi ka yahay ambassador Maxamed Cali America waxa leenahay insha Allah waa mahadsantihiin waalidiinta waa mahadsantihiin waxaan si qaas ah ugu mahadcelinaa hay'ad Yasmin Foundation kuni koojir waxa leenahay waa mahadsantihiin man la yashkuru Allahu la yashkuru an-nas hay'adda Yasmin Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxay u shaqeysaa sidii urur aan faa'iido doonahayn oo ujeedadeedu tahay horumarinta waxbarashada daryeelka caafimaadka si ay u abuurto muwaadiniin badan oo isku filan hal abuur leh iyo kuwa caafimaad qaba waxaana haatan ay gacanta ku haysaa iskuulo badan Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalsan Muqdisho gudaanada wadayaal warkeed kala socoteen dalsan TV waa naga intaasay nabadgelyo.